maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ayaa xukunno kala duwan kasoo saaray saddex iyo toban askari oo la sheegay inay ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday isgoyska siinaai ee magaalada muqdisho toddobaiyo labaatankii bishii febraayo sanadkan aynu ku gudu jirno labada kunaddexyoabaatanka taasi oo ay ku dhinteen muwaadiniin soomaaliyeed kuwo kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen sidoo kalena ay ku burburtay hanti badan fadhigii koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka dhacay muqdisho taariikhdu markay ahayd shan iyo tobankii bishan aynu ku guda jirno waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo ay duubtay c c t v kuwaasi oo si weyn xafiiska xerlaalinta qaarkood uu xigasho ugu soo qaatay cabdulaahi xasan cabdulle sheelare ayaa lagu eedeeyey in lix qof oo ka mid ah dadka goobtaasi ku sugnaa uu ku dilay qoriga loo yaqaano dhishiikaha sidoo kalena afar kale uu dhaawacay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ee soomaaliyeed ayaa ku xukuntay cabduqaadir xasan cabdulleh dil toogasho axmed meri cusmaan maxamuud cabdi maxamed iyo cabdulaahi cusmaan isaaq ayaa lagu xukumay dil toogasho kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dilka laba askari oo ka tirsanayd ilaalada guddoomiyaha degmada yaakhshiid ee gobolka banaadir oo iyagu isdhiibay maadaama ay isku ciidan ahaayeen kuwa halkaasi ku dagaalamaya ayaan le maxamed diirshe iyo sayid cali cabdulaahi abshir ayaa lagu xukumay min shan sano oo xabsi ciidan ah kuwaasi oo lagu eedeeyey inay iyaguna rideen xabadihii ugu horreeyey ee halka ka dhacay cabdikariin shaafici cusmaan cabdulaahi cali ishaaq cabdikariin maxamed siyaad cabdulaahi xirsi geedde iyo maxamed cali cabdulaahi ayaa iyagana lagu xukumay min saddex sano oo xabsi ah kuwaasi oo iyagana lagu helay faldembiyeedyo sida cagajuglayn iyo arrimo kale maxkamadda ciidamada qalabkasida ee soomaaliyeed ayaa sii daysay axmed cali axmed maxamuud oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu waayay wax dembi ah sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare xasan cali nuur shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ayaa sidani oo kale waxay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo qaarkood dad shacaba dilal u geystay halka kuwa kalena lagu qabtay faldembiyeedyo kala duwan